waa munaasabad kulmi say siyaasiyiin aqoonyahan madax dhaqameed waayeel uqaal haween dhalinyar iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga wadani inkastoo ay munaasabadda iyo madashu lahayd xiise iyo xamaasad gaara haddana waxay u gaaraxeed shaacinta musharaxnimada maxamuud jaamac xuuto gudoomiyihii hore ururka suxufiyiinta somaliland ee soolja iyo injineer maxamed cali kuwaasoo ka sharaxan xisbiga mucaaradka wadani una taagan ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka waxaana munaasabadda ka qaybgalay gudoomiyaha xisbiga ay labada musharax ka sharaxan yihiin cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro munaasabadda ayaa ugu horeyn laga soo jeediyey hadallo dhiirogelin iyo garab istaag u badnaa oo ku aadanaa labada musharax xisbiga wadanina waxaanu leenahay dadkii ugu horreeyey ee sidaa lagu soo doortay eenu inii keenay ee mujtamaca somalilan oo dhan ka soo jeeda ayay yihiin naga gudooma waxaa noo farxada maanta anoo ku hadlayaafka gobolka baroodijeex inaanu maanta ka qayb galno shaacinta labada musharax oo runtii labada musharax baqaba inaanu saaxiibnahay ay yihiin waxaan leeyahay musharax soo dhawaada runtii haddaa tiin beesha waxaad ogeetay laba musharax way idinka marayaan waxaynu rajaynaynaa inay noqdaan insha allah kuwii sidaa u cali inoo sheegay ummaddooda u adeega waxaa aad iyo aad ii farxad gelisay sidii wanaagsanay ee bayloorkii kabtan cali injineerku halkan ugu hadlay ee uu sharaxay dadkay soo xureen oo midan hubo oo dhab ahayd oo halkan ka sheegay inay 19 aqooniyahan ay soo xalineen oo ka soo shifreeno uu isaguna ka mid yahay aad bay noo farxad gelisay doorashada maanta inagu soo maa inagu soo foole ee mushaciinta yihiin labada gooleed odayaasha ay hoos fadhiya ee magacyada ugu aadiyey waxaa ku xigta doorashadii madaxweynaha oo inagu dowlad ma haysanee qofki mucaarida oo ku socday uu mahay talada dalka ee kala duwan ilaahay madaxweyne maanta waxaan aragnaa shucuur fara badan oo u soo baxday maxamuud xuuto iyo maxamed cali injineer maxamed cali u soo baxay oo doonaya doorashadooda inay u footeeyaan annaguna waan yubla jirnaa haddaanu nahay xisbiga wadani maanta haddaynu naa golahay musharax uu buuxaa oo uu qurux badan yahay macid baynu ahayn musharaxiinta iyo musharaxiinta ka wanaagsan haddaynu dhaha macid baynu wax u dhinnay runtii farxad weyn ii ah sidaa ay beeshan u soo xushay dad mustaqbalka dalkan iyo dadkan muhiim ugu ah oo la soo tijaabiyey sharaf weyn bay noo tahay inaan markaa aan kala soo qayb galna xafladoodan dhankooda waxa iyaguna madasha ku soo bandhigay ballanqaadyo mugood leh musharaxiinta maxamuud jaamac xuuto oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee somaliland iyo injineer maxamed cali oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee magaalada hargeysa maanta way idinkaa idiin soo ajibay maalinta codka anigii maxamuud jaamac labadayduba ballan baanu idinku qaadaynaa inaanu idiin shaqayno ee aanaan idinka shaqaysanin aad soo aragteen qaar afuufayan waxay doonaan waxaa nagu wallaahiya oo billaahi oon ilaahay ugu dhaaranay in aanu idiin shaqayn doonno oo aanaan idinka shaqaysanayn ko in aanu cadaalad ku shaqayn doonno oo aanaan dulmi ku shaqaynayn inaanay hooyo ooyi doonin haddii ilaahay idhaaho waxaanu runtii si weyn ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi oo noo suurtageliyey runtii madasha maanta sida qurxoon aad nagu caleema saaraysaan inaynu isku soo hor istaagno gudoomiye cabdiraxmaan waxay si hagar la'aana si shuruud la'aana runtii noogu suurtageliyeen maanta inaanu madashan nimaadno waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada somalilan waayo aragnimaan u leeyahay muddo dheer baa ka soo shaqaynaya runtii mas-uuliyadda iyo waajibaadka igaga horeeya nin runtii si weyn u garanaya baan ahay waxaan qabaa maanta mushkiladaha waddankeena ka jira
maamul xumada iyo nidaam xumada ka jirtaa runtii in halkaa lagaga saari karo ee laga sixi karaa ay isaga tahay golaha wakiiladu waa dhaabadda koowaad ee xukuumadda runtii loo dhigo ee saxda waxaan qabaa runtii golaha wakiilada haddii mudanayaal sida mudanayaal badan oo halkan fadhiyaa oo golaha ku jiro runtii magac iyo maamuusba kule ay golaha yimaadaan in ay samayn doonaan oo ay dalka diyaarsiin doonaan runtii horumarka aynu ka filayno ugu dambeyntii cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi cirro guddoomiyaha xisbiga mucaaridka wadana ayaa isaguna hididiilo wanaagsan ka muujiyey codadka ay ku soo bixi karaan labadani musharax waxaan ku kalsoonahay markaan eego munaasabadan maanta weliba sida qarabaqarabada lagu soo hagaajiyey ee maalmaha yarahay inaa muujin doontaan awood inta ka badan xilliga kaambeynka iyo doorashada waxaan aada u kalsoonahay labada musharax inaad soo saari doontaan haddii ilaahay ka dhigo musharaxiinta waxaynu uga baahan nahay sida iyaguba ka caddeeyeen inay noqdaan xildhibaano qaran hadduu deegaan yahay iyo hadduu wakiil leeyahayba oo marka qof walba beelo ma ka soo baxaya laakiin mas-uuliyaddu anuu beesha qura kama saarna qarankoodna ma ka saaran tahay ninka deegaanka gala waxa looga baahan yahay shacbigii somalilan hadday ugu yaraadaan halkan waxaa ku nool boqolkiiba afartan inuu cadaalad sameeyo